haa bismillaahi raxmaan raxiim aada iyo aada baad umahadsantay mar labaad sida waa dee war wanaagsan wey haddii goolaha timaadeen oo hore dhowr jeer u timaadeen waad ku ammaanantihiin inuu qofku wixii la doono waxa laga wada hadlay inuu qofku imaado waa wanaag weeye waa wanaag weeye aada baad umahadsantay waa ixtiraam sharciyo sharcigaad ixtiraamteen anigu dhowr su-aalood baan ku weydiinayaa mudana maaraye March 2021 waxaad kor u qaadeen rayidka halkii meter cubic oo 9,000 ahaa ulaana 14,000 baad ka dhigteen 14,000 iyo 9,000 dhow ahaa March horaantii 2021 marka aad halkaa eegto 9,000 waxaa ku kordhay 5,500 waxa weeye in ka badan 60% ha in ka badan 50% in ka badan ayaad kordhiseen kororka intaa la eg biyuhoo ah waxyaabihii basic needskii dadku u wada baahnaa oxygenta iyo biyuhu wax loo wada baahan yahay inay waxa weeye one time ratka intaa le kordhaanna culayska idinku soo kordheed qaadi kari weydeen ee markali aad intaa u dalacdeen wadno inaad noo sharxdaan waa su-aasha koowaad su-aasha labaad wakaaladdu waxa weeye dee waa adeeg bixiye wax weynoo noloshii bini aadamka ku weyn bay bixisaa biyaha adeeg ilaaliyana waad noqoteen tayadii oo aada baadhis ku samaynaysaan xeer kale xeer lambar 49/2011 roolka uu idinka siiyey xeerkaasi waa xeerka biyaha qaranka roolka uu idin siiyey miyay ku jirtaa inaad biyaha baadhaan iyadoo wakaaladii wasaaraddii biyuhu joogto oo aada noqotaan de inaad waxa weeye adeeg bixiyeyna noqotaan adeegii aada bixinaysana ka iska baadhay aad noqotaa adigu balse principalkaasu isku qabanayo mabdaa waxa weeye accountability-gu soy ugu dabaqmayso inaan adeegii bixiyo islana xisaabtamo oo anigu biyaha aan ummadda siinayay tayadeeda eego taana inaad sheegtaan siyaasad baad sheegtay waxaad markii aad ka hadlaysay lacagihii xildhibaan ku weydiinayay siyaasad baanu ka leenahay siyaasadda wakaaladda weeye siyaasadda wakaaladdu sharciga dalka ma ku qodantaa horta iminka halkan waxaa aynu hadalkiina kusoo baxay oo dee qiraa laha marka biyahan kaa gabala furin waa 5,76 leena marka 1 meter cubic la isticmaalo waa 76 leena marka 5 meter cubic la isticmaalo waa 76 leena mid walba gaarkii alla bixinaya markaa lix iyo toddobaatankaas iikaadi halkii meter cubic qofkii qaatay wuu noognahayo biyaha iyo laydhku waa baahiyaadka ataasigee dadka danyarkaa taabta haddii imika anagu aanan waxba ahayn oo shaqaladu leedahay ama nin askari ahay oo ciyaalkayga aan kaba ilaaliyo inay biyaha furaan oo habeenkii markaan imaado anigu aan furo oo aan haan ka dhaafsano oo 1 meter cubic ay dhaafi weydo ma wixaan isticmaalo waxaan ba inaad iga qaadda aad jidinaysaa wixii qofku ile waxa weeye waxyaabaha qaar baa commonsen isku diidaya hadii moralku hagaagsana diidayaana ma anigoo biyahaygii ilaashadayba u ilaaliyey muwaadinka biyihiisi ilaashaday iyo danyartaa in lagu ciqaabo inuu waxa weeye khasab ay ku tahay mandatory looga dhigay waxaan sharci ahayn oo aad ah siyaasad siyaasadda wakaaladda waxaa ka weyn sharciga dalka waxaynu ogaataan hay-adda la yidhaahdo duulimaadyada ila hay-adaha qaranku hay-ado adeegyadan baa kala duwanay waxaa dhacday adeeg dowladeed oo ay bixinayso securitykii iyo baarkinkiia oy u baahatay oyna sisir u aragtay dadka dhoofay waxaan ogeyda waa dad waxa weeye
وقف حيثوم على بدل كذا هل دولار لابد دولار ولا كلني وتكاليفه أي قولها لكن سبب تا وحوي كذي انت انت على ايه عاد حكومتين عاد سياسة وقديتين هي ادينا لم يدي هنا لابد دولار مواطنين دوف يود الحيس هي اي لابد دولار قولها وكين تي لابد عارين نسات كوا في تونس سياسة وكالة وحكسر هي شرعي قدر قدر كان حلقك مركا العقا هاي الكودة ميتكا واحد كلو أكو يدين لها شركة دا يدين لشقية كمبنية دي كشغين شري كمبنية دي كشغين شري ورطي مسيحي مقعيدو دي من الودا يكرت كمبنية دي شقية وكالة دي حتى حد حد يدين لشقية شقة كستوى يدين لها يبا نقطة كمبنية دي هسي انت ايهين مقعيدة كمبنية دي سواش أنا وضع سواش أنا وضع قابك أتكو قادتا شغالها القادة نسان شغالها القادة نسان ساتكو قادتا إمسا شغالها وكالد كشقي برمكوا ومشاركة قاد إمسا غفو شغالها يو قابك أتكو قادتا أرنكا هبنت وكالتو دي هرقس واحد وبانتي ووينين وارقني علاس كنت عليك لقلني وبيو بيو هنا وحوي وينين بريورتي وان وينين وغلان دي بيها إن بيه الهلو هو بنت إن بيه الهلو هرتكو رئيسين بيه الهلو وين بريورتي وان وغلان سورتقال بطاي هو بنت شبار كات سميسين بيها لقوه بنا إحير كي لنبر فورنين وطلمان ويقابك بيه هو بنت قابك الله معمله سنتيشن كود هيد با وثلين ايا أريستو ده هيد بسينا يا الله يسكت السارتين مهم الله يسألوا دي كم شغولي شغولي كي أتقبل الله يديني أحمد كبرنا اللي يمكن واحد شكتينا تحت لو سمري بيا لكن على كم بعدنا هرجسنا بيا هذا مركا الله يسيدين سارن وبحد يد الله وحوي بارستي أو شقدي يدين كيرم مشغولي صور قلمت اللي واحد نقول بهني وبيا الهلا عادي يد بدو الحين ما أنتم عصمت سؤالها عادي ودي سير رمتي لما أنتوا دانوا أركويني سؤال مهم waxaan isku dari doonaa waxaan ka jawaabay su'aalaha jawaabtaas iyo waxyaabaha aan waadixinayo ay isku jiri doonaan su'aasha koobaad ee weydiisay rate-ka biyaha March 2021 May 2018 ayay ahayd guddiga dhaqaalaha ee baarlamaanka xilligaasna dhow jarbay ka hawlgaleen oo warbixin rasmi ah ka bixiyeen oo aad ka wardooni doonta in san weynaa gudoomiyaha aan filayaa Soomaa ahlan ha ay ka hawlgaleen taas markaa hawl xilligaas oo tabay ahayd duruufo iyo daraasad la sameeyay baan ahayd marka loo yeegay inta koradeena waad ku saxsan tahay xiliban waxa kale marka loo yeegay iyo fasad waxa ku soo farisana saylaa 2900 shilin qofka booyada ka caabaha hargeysana deela imika ka hor imika qiime ma fadhiyo laakiin 12000 shilin 12000 bay ahayd xilliga roobadana 12000 xilliga abaarana 12000 bay gaadhaa hadaan ka badan marka qaar marka loo taaba la barwar dhigana qofka qasabada biyaha ka hela biyo nadiif ah la hubo tayadooda ayaa wax ka hela shan foosta qiimahooda qofkii private ka marka xagaa laga eego laakiin hadana marka laga culays dhaqaalada waa culays dhaqaalaha marka arinta waxa loo eegay daraasad iyo baahi la sameeyay oo guddiga dhaqaalaha xilliga jirteena ay runtii aad uga hawlgashay ogeyd waxa ka jira taasna waa qodob wakaaladaha biyuhu xeerka biyuhu sidoo waajibinayo biyaha magaalooyinka ay siiyaan iyaga ka masuula waana u madax banaanaan karaan shaqadooda sida xeerku sheegayo xafileen qodobka 28aad yahay xeerka biyaha qaranka markii dambe dib loo dibeegista lagu sameeyay 2018 wakaaladaha biyuhu waxay noqon karaan qaar ay wasaaradda biyuhu maamusho qaar u madax banaan operation kooda oo hawlahooda u madax banaan iyo qaar la wada leeyahay oo triple b sida ta shaabe ee boorama oo dawladdu qayb ka tahay intaaba waajibi xeerku wakaaladaha biyaha hargeysa oo wakaaladaha madax banaan wadii dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland ka hoostagta kana madax banaan wasaaradda horumarinta biyaha waana u madax banaanta operation keda marka biyaha keenta mas'uuliyadeedana iyada leh xeerka biyo nataamadiidii taas waa qodob aan xiliban waxa kale oo ku jira madana aan xiliban in aan sheybaarka hubinta tayada biyaha hargeysa furitaankiisi wasiirka biyo na qayb rasmi ah ka ah waana de adeega dawladdu leedahay ee wax de la leeyahay hebel wasaarad baale wado waxiba waa isku aan waa halunug xiba oo wax weeyaan wixii waa heedu qaran ku leeyahay wasaaradda biyahana
وعد كوباد ده وشقيان مركا تا دعيد وسارد قارو وحلاقة شيء ده منو شرتو and وشدد الله أساسنا هو نمبر ون وبيها رجيسة لكن ده بعده هتيا يتحاله ودلو بعده بيها مقالة بورا ما مسيلة ده عمره قش إن الله بيه ده هنتذا قرن كلية أنا ماشي تحاله أنا ما أعرفه ما نعتيه إن الله بعده قف كي كلا درش شيء نقي ما دنا هذا ده شيء بارك هو بنت تريد بيها رجيس أو سبعين كرا وحنو جدي إنه ما حنو ويا قونتي إني ده يدك كبير هو يمانة تيجي بلادنا بدون حكومة رسانة تعسنا وقذب aan xilliban maraha hamidan naga mashquuliyay su'aashaad waxa ay ma laga yaabeen in ka mashquuliyay shaqadii ahayd biyo raadinta may naga mashquulin oo khaada biyo hargeysa aan hawsha mashruuca biyo hargeysa runtii hawl weyn bay ka gashay waxa soo accountability shirkadaha termination lagu sameeyay xisaabinta isku xirka dawladda iyo hay'adaha hormoodka mid naga mashquulisay ma aha wala mid loo baahan yahay waayo waxa weyn qofkii qasabada ka cabeen in laga hubiyo qofkii kale booyada ka cabeen in caafimaadkiisa la hubiyo way dhacday waxa dhacday xilliban guriga booyad biya kaantay tusaale kaga sheekeynaya maalin dhawid booyadi inaan guriga qurbaha qoys qotibada ka soo laabtay laakiin nasiibana waxa joogay inaan miyiga ku soo karay oo family ah qaraabada inaan miyiga ku soo karay biyihi markuu sidaa u qabtay afka ayuu dhib uu ka dhadhami ka wari qofka dadibada ka imida dhib garan maayo ilaahay wuxuu qadaray booyadi intaan cid ka cabin inuu dhib uga soo horto dadu xir biya dhib ku jirta gabadhuna uur bay lahayd gabadha guriga lana uur bay lahayd dabeyt wax soo urgeliye wala la soo xiray dhashay barka booyada nambarkeedina macmiil ba hayda waa u keenan dabeyt waan la hadalnay booyadii waxa la hadlay mustafa ninka halka fadhiya wuxuu kiri wala la soo xiray barki oo ku baahanay noo kale marka maxaa la doonay biyahan waa la hayaa laakiin source ku ka soo qaaday shuu ka soo qaadana deyn loo gaado ninkii markii laba jeer ku celiyay u cahay qolada shay barka dabeyt waan ku celinay u diidanina ma waxaan qornay qolada laanta maxaa socdaalka wadooyinka ciidanka traffic-ka yaan booyada hebel hebel aynka la ilaado ogno waxaan sanatiriya baliska halno keeno biyada aynkaasi kaanta marka si loo hubiyo ciidankiina marka hore u diido marka waxay noqoto in la soo qabto marka maxay gabigiisu waa maanta inuu imaado la hubiyo war meeshaad ka soo qaadato waa khatar bahashana laga nadiifiyo dad maalin khabiis la soo qabtay jumci waa xidna oo waxa ku dhacay ee khaladka uu sameeyay taas ku dhacay dad sabtidii waa la keenay ninkii booyada meeshii buu sheegay qoyskii booyadiina waa laga nadiifiyay gurigiina biyihii waa laga soo nadiifiyay waga xalban hadii ayna sheebaadka aan sabeyn lahayn ilbaha uurka lagu siday iyo hooyada iyo qoyskaasba dhaawac baa naga soo gaari laha marka oo ag waxyaabaha ino magaranayno ino hayaan ceelashii la baaray qaar kamid khatar hadii walad weey dadkiina waa laga wacyi keli marka horta hawshayno hayna horta taasi muujinaysa waxay muujinaysaa shay lageen laha dubai ama nairobi oo intaas oo lacag qaranka ka bixi lahayd in halkan la keeno oo wixii dhan meesha waqtigi iyo wixiba ka baxaan waxa kale xalban aan qabta sheebaadka intaas oo arday jacsaaka ugu dambeysa arday jaamacadda aadna aadam sheebaarku toobar ugu saxda bilaash samada dalka oo dhan duu ka faa'iideystaan marka hadda ragii ka shaqeyn lahaa oo kaada biyahe boorama taari gaab de toobar halkan ku qaadanayaan oo de wax lacag ku kacay ma aha mashiinka sidii loo handle gareeyay baa loo sii daaya gacanta de marka xitaa wuxuu noqday industry de soo saarsa dadkii wadanka ka shaqeyn lahaa halka ugu badan inuu ka liidanaana xilliban wad garanaysaayo waa xirfadaha la taaban karo xirfadaha mashruuca biyaha hargeysa wuxuu soo saaray intaas oo engineer oo gacantooda fadhido ragan kimdiin oo garanay waxa qaban hadaan mashruuc weyn oo intaa lagu international experts ka shaqeeyay meel helaan sheebaarkuna intaas oo generation oo imi ku xutoobare jaamacadaha dalku bilaash ku toobare taasina waa qodob kale waan idku mahadsantahay runtii su'aasha aad weydiisay aan su'aasha kale aad weydiisay shirkadaha ka shaqeeya shirkadaha imi ka contract lagu jiray xilliban waxa weeye shirkada mashruuca magaalada wada oo ah shirkad sarmala oo la yiraahdo Ludwig Pfeiffer oo runtii meelo badan adduunka ka soo shaqeysay ay ku jirta Kabul iyada biyaha soo gelisay LB magacyadu saxaa waxa ay soo gudbiyeen waxa ay dhahtaan quraan ee shirkadaha ay la shaqeeyo waxa kamid ah company-ga ilaaliya tayada mashruuca oo ay ah consulting engineering Salis Gitter ama CS oo company Jarmala waxa kamid ah company-ga la Razel oo ah company-ga dhigaya qalabaynta xarunta cusub oo imi ka shaqadeysiiba gabaabsi tahay sidii aan idin sheegay ee taasna waa shirkad Faransiis ah ee wakaaladooda timan bay leedahay xil saaran oo ilaaliya imi ka shaqada shirkadaha shaqada ku jira hadda horta waa labada shirkadood iyo shirkadan ilaalinaysa qolada magaalada gudaheeda Jarmalkaash contract-ga socota contract-ga ceelasha laas dhuuray wali lama bixin oo isaga waa taadi shay gacanta lagu hayaa shirkadaha shaqada active ka haya waa taayelana ku contract-ga ay la oran karaan ku jirna laakiin iyagu waa laga yaabaa shirkado badan oo loo kala inuu la shaqeeyaan oo taasi mas'uuliyadda wakaaladda ma iyaga ay si gaar ah u la sii shaqeeyaan taana waxa ku maasan tahay wixii xogeed uga baahantiina halka waan idin ka soo shaqaalaha wakaaladdu waa ilaa 430 rasmiga ah wax badan kuma soo kordhaan shaqaalaha ugu dambeeyay soo haysiin oo engineer iska electrical iyo mechanical ka iyo electromechanical maanta ugu dambeeyay waxa laga diray walada cagafyada inaad ku aragto
marka siyaasadeedu inay in de kobac bay sameeyeen haydu in wax isaa obinka loo haysiyo ayuu yeyan qorshayagu een waxa filayaa xilibaan su'aalahaadu weydiisay waa tan kale ah een qofkii hal meter cubiga fixerka ah xilibaan maxaad aad ibnu runtii aan way weydiyay ta een xilibaan waxaanu qorshayaashayda de marka sanadka sadmiisaanida soo gudbinaa qayb ka yin gudiyada wakiiladuna markasta ay ka hawlgalaan muhiimadda mid aynu sala dareenno biyaha hargeysana waxa saacadu cabirto uun maaha biyaha imika magaalada dhul badan bay ku gaaraan bila pressure dinina qoni saacaduba aanay dhaqaaqin marka ma aha mid hal aragti lagu qaaday waa siyaasad suugan oo waa aragnimo iyo kaantay maxaa iyo khibrada ka duwan ma aha marka mid halkaas lagu qaado een adeen aftadeena xilibaan biyahan aynu ku hayna hargeysa hadii aynaan hayn lahayn intan wakaaladda ka yimaada defasadu imisay ku tagi lahayd imisay tagi lahayd way sii fogaan lahayd marka waad ku mahadsantiin wixii falawaabeed sii weydiina sadiyaa baan ku arkay waan su-aal baa xuseen dee ku weydiiyey aanad uga jawaabin laabkii waad sharaxday oo ambuwan ku loogahay uu laabku ma durayo laabka laabku inuu wanaagsan yahay in biyaha la eego shaqadaad qabatay inay lagu soo qabtay dhibtii aa ka dhici lahayd biyaha waa wax wanaagsan weye laabkuna nocu doon waa ahaadee laabka inagiina hadla ibni aadamka hadla hadda waxaanu soo laab ubahan inuu isticmaalo markaa taa ka hadlamayno responsibility baan ka hadlaya xeerka ujeeday xeerku 49 ma wasaaraddu awooddaa siiyey hubinta leedinku waxa weeye waxaad samaynaysaan qaybintii biyaha leediina mase idinkaa xeerku idiin tilmaamay inaad hubinta biyaha ka mas-uultihiin waa qodobka su-aashaan doonaya waa xeerka rule of law diinag eegeyna taas waa qodob tan labaad ee istadi badan baanu sameynay baa tii lacagta reidka midkuyubidka waxa la qaadayo guriga hadduu xidhan yahay 60 iyo 76 waa suurtagalbay noqon kartaa ma durayo ma lihi sax ma ahayn la qaada ma lihi laakiin ma kula tahay inaydun xalaalaysataan golaha aad keentaan sharci ku sheegaa tiradaana gurigu markuu cayn kaa noqdo aanu idinla aragna dee duruuftaasina way jirtaa waxaasaa jira idinkoo justification ka keenaya inaad golaha keentaan oo aan lacag meel dhexe siyaasad lagu sameeyaana jira ilaa haddii kale hay-ad kasta way samaynaysaa bilkeen hay-ad kastuu adeeg bixisaa baahiyo la gudboonaada oo ay ku abuuri doonto lacag baa jiraysa markaa si aanay sunaa xun inoogu jidaysmin ma kula qurux badan tahay nin aqoonyahanana waata weliba mar aad baad mahadsan tahay adiga iyo tiimka kula socdayba sidaad waxa weeye goolaha iyo guddigaba hor timaadeen insha allahu wixii aydu nala wadaagteen ee wanaagsanaana waxa weeye insha allahu waxaan u gudbin doonaa goolahaanu la wadaagi doonaa marka imanka kala fadhiga laga soo noqdo oo furmo wixii goolahu waajib ka saaran yahayna insha allahu qaadan doonaa dee macluumaad badan baanu wixii aanu haynayna waanu intii aanu ka gaadhi karan waa ka gaadhin maalinna hay-adaha dowladdu kuma kala dhammaanayaan haddii wax kaloo noo soo baxaa jiraanna waanu idinla soo wadaagi laakiin insha allahu dee shaqooyinkii intuu kala fadhiga xidhay la qabanayay unbay tan ugu horreysa markaa goolahanu insha allahu wixii nagala gudbin aanu la wadaagi doonaa hadduu alla idmo imaatinkii saytka inaan nimaadana waa idinla soo wadaagin insha allah. Hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood u ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.